marka horta laba sano waxaan leeyahay waxqabadkooda aad u yaryah waa liita aad u liita boqolkiiba eberaan dhigi karaa maadaama adaabeer waxaa maqlaya wareysha uu bixiyo cumar finish uu leeyahay marka biyaha oo wadooyinka laga qaadayo kharashaad badanaa nooga baxo oo lacaga badanaa nooga baxdo oo aad u badan horta waxaan is leeyahay qof walbo aqli leh waa dareemi karaa yani wax walba oo waxaa socdo maanta waa dareemi karaa wax walbana waxaa sababaha cadaalad daraa jirto iyo musuqmaasuq musuqmaasuqna wuxuu ka bilowdaa gobolku ka bilowdaa gobolka banaadir uu ka bilowdaa musuqmaasuqa degmooyinka waa la mid waaye saldhigga haddii igu dhow waa beri waadaa degto musuqmaasuq waaye horta markii la horta canshuur waxa horta dowladda waxaysan ogeyn horta canshuur bixiyaha canshuurta canshuuraha lagu leeyahay oo xaqal muwaadinka xaq uu leeyahay isna wuxuu leeyahay xuquuq uu leeyahay waxaan kala garan laanahay annaga canshuurta dowladdu waa naga qaadataa oo xaqeedii waa u dirirtaa iyada waad raadsataa laakiin muwaadinkii aawi xaqiisa dowladda xaqaa saaran muwaadinkana xaqaa saaran qofka muwaadinka hadduu kasoo baxay inuu canshuur u bixiyo dowladda xaqeedii aaway xaqii lagu lahaa aaway horta waxay ilowsan tahay dowladda markii ay leedahay canshuur matalan muqdisho aan kusoo koobaya hadda meelaha canshuurta lagu qaado waa meelaha ugu xun waaye meelaha canshuurta lagu qaado muqdisho waxaa fiirisaa buluxuway oo kale waa meesha canshuurta lagu qaado waay hadduu roob yar da-o male mari karo lambar afar waa meesha ugu warka badan markii roob da-o waa meesha canshuurta lagu qaado oo lacagta canshuurta lagu qaado waay wartan wardhiigley waa meesha ugu war badan markuu roob da-o waa meesha canshuurta lagu qaado waay waxaa ku dartaa waddadan oo ifka xalane waa meesha ugu dar ugu baabaasan waay waa meesha keliya canshuurta lagu qaado iyadana xamarweyne waa meesha canshuurta lagu qaado waa meesha ugu baabaasan waay waa inta meeloo canshuurta lagu qaado waa inta meeloo magaalada ugu warka badan waay hadda waddada hadda xamarweyne oo kale waa meel yaroo kooban waaye waa aragtay mashruucya wax lagu bixiya ilahay afgooye ilahay bal waxaa lagu bixiya balcda lagu bixiya mashruucyo ma aha canshuurta dowladda aruursan maa taas waa mashruucyo imaado waay canshuurta dowladda waxba laguma qabto waa ognahay qof walba sakiirka xalada haddii loo sheegado waa fahmaya canshuurta dowladda waxba laguma qabto waa qaybsadaan oo keliya iyagaa qaybsada waxay u qaybsadaan guddoomiye maamul gobolka banaadir xildhibaan wasiiro wallahi sheeko waxaa maqlay madaxweynaha bilaaw musuqmaasuq nin ka shaqeeya eelboor ka shaqeeya maalin walba waxaa yimaaduu dhahay sheekiis aan maqlay waraaq ka socota madaxtooyada canshuurtu maanta uu eelboor ka qaaday waraaq socota imaa wasiir waraaq wataa imaanaya oo labaatan ku raadinaya soddon kun waraaqu madaxweynaha ka wataa waa wasiir waraaqu madaxweynaha ka wataa eelboorka ninka jooga oo maaliyadda wuxuu la tegaa labaatan kun u wataa labaatan kun yaa u amray wasiirka mushaar uu qaataaye labaat waraaqda inta madaxweynaha musuqmaasuq asaa bilaababa waraaqu wataa wasiirka wuxuu u tegaya baashi magaleeshkaana u dhow waa la ogyahay waa soo ogaaday anaa soo ogaaday idinkana shaqadiin waa inay ogaataan waay waraaqu wataa wuxuu tagaa meelaha oo maalidaha u tagaa labaatan kun soddon kun u qaadanaa ama ha lagu siiyo musuqmaasuq ama ha lagu siiyo in adeerey yaa u baneeyay inuu qaato nin wasiira oo mashaar qaato inuu waraaq madaxtooye ka soo qaato oo lacag ku raadsado musuqmaasuq bilowgiisa waay xala hadda waxaa maqlaya kaala hadle oo ka dhex gale isbitaaladan iyo jasiire iyo yaardimeeli yaa la dhahay toddoba beri yaa loo qabtay maamulku wuxuu ogaaday in toddoba beri gudo yacni lacag istaagkaas uu lacag ahaa oo sidii loogu talagalay uu shaqeyn waayey shacabka lacag ka qaadaan maamulka hadduu ogaaday yacni ilma maniya annaga afar sanaa laga joogaa istaagkaas maalinta la furaa shan doolar laska qaadi jiray keliya waxaa ka soo wareegtay olmast shan sano lacag laskaga qaada aniga kula hadlaayo ciiddii gudaheeda toddoba boqol aa iga baxday gabadhaa lagu qalay waa ciid hadda la soo dhaafaya gabadhaa lagu qalay toddoba boqol aa iga baxday fantaadi yacni waxaa marka waxaa leeha markii lasxayeeya taabsado oo la dhaho waryaha aawa waxaa ku wixii lagu heshiiyey markii laska waayo annaga lana maqashiinaya yacni safadii lagu xiri lahaa istaalada ama oo dad kaleo iyaga danahooda ah geystaan ay rabaan fantaadi dad iyaga oo u shaqeeya inay geystaan lanno dadkaa shaqeeya afar sano lama moogaan weyn yacni waa la ogyahay laakiin wixii lagu heshiiya laska waayay waa lasxaya taabsaday anaga waa dareemayna fantaadi marka waxaan dhihi lahaa waddanka wuxuu dhismi laayahay cadaalad darada iyo musuqmaasuqa iyo canshuurta aan waxba loogu qaban muwaadinka canshuurta qaata laakiin muwaadiniintan xaqooy leeyihin xaqooda hala ilaaliyo laba waay horta in lakal dowlad inay kala ogaato shacabkan u ogaado muwaadinka canshuuraha lagu leeyahay dowladdana xaqaa lagu leeyahay laakiin dowlad keliya waxay ka hadashaa canshuurteeda kama hadasho xaqii muwaadinka uu lahaa ma ka hadasho middaasaa meesha ka maqan fiiri adduunka fiiri nin soomaaliya maata inta ka taariiba wuxuu aadaa yurub uu aadaa waa la soo dhaweynaa guriyaa la siinaa mashaaraa loo qaraa waxa loo qaraa
Soomaali markuu joogana hooyga uu jiifanaya laga yaabaa dowladda cagaf cagaf lacag soo bixiso ee ka jibiso isku fiiri marka waxa isku fiirisaa yacni markaa baxdo aad tahriibto waxaa leeyahay soomaali waxa u tahriibay war ninka markuu tahriibay xagga u tagay waa lasoo dhaweynaya khutuliyoon uu helaa isagaa ilaah may xaaraan ahaato ilaah may riba ahaato baashi ahaato kiniisad laga keeno laakiin bini aadinimada laakiin maaleed waxaa arkayay dowladda iyagoon hooyna u haynin oo harsina u haynin waayeelo shaqo looga maqan yahay inta guri cagaf cagaf imaadeen ay dubiyeen ma ihay qofka degan meesha ma degni laakiin waa arkay yacni waxyaaba oo waxawaaye oo aad qofka waxaa larra xaquuq adoo xaquuqdiisa aana siinin haddii inaad hooygiisa aad jibiso waxyaaba waxawaaye xad ka baxa waay oo qalad ee waay oo aad weyn marka waxaan dhihi lahaa inta isku laabtaan horta nin walba wuxuu isu waayelaa adduunka wax laga qaadaya malaalo waxaa agtooda waa jirtooda u dabaq dhisa hadday meesha maamulka duu rabo inuu dabaqa dhisto ninka guddoomiye laga dhigaa duu rabo inuu dabaqa dhisto wallaahi laba kar laba mitir waxa ka qaadanay dhulkaas laba mitir ku leedahay iyo laba yaardi oo kafira ku leedahay bis wax walba tacab hanti walba tacab keliya adduunka waxaa kala tegay karfan iyo laba mitir bis ama musuqmaasuq samey ama cadaalad dara samey waxaarad samey mada waxaa kala tegay adduunka laba yaardi oo karfan ah oo cad maalintaa dhimato intaasa kala tegay ama waxaarad samey laakiin waxaan keliya mar labaad ugu celinaa mar saddexaad ugu celinaa magacdeer dowladda canshuurta muwaadinka canshuuraha lagu leeyahay laakiin dowladda iyadana xaqaa lagu leeyahay isbitaal waxbarasho caafimaad waddo wax walbaydaa lagu leeyahay maamul gobolka baad wuxuu dhahay biyo oo hal booyad anaa bixin kara iska dhaafay maamulku gobolka banaadir waaye kharashaad badanaa nooga baxo biyaha oo aan dhuuqno maxaa kharash ku bax booyada $30 waaye booyad biyaha ee dhuuqdee kharashaad badanaa nooga baxala mootoole haddaana annaga yaa la qarinin 60,000 waa dhaafeenaa 60 markii ninka xisaab yaqaan 60 markii lagu dhufto maalinta nus dollarna 90 million waa hadda ku dhufo iska dhaaf inta dhuumato mootada hadda wan mmb waaye 6 bilood ka hor waaye maalintana 10,000 soo wareegtay waxay maraysaa m9b mare madaadi dowladdan waxay taagan tahay 30,000 ah mootoley habeen horaa maqlaya guddoomiye uu leeyahay 30,000 waaye mootoley 30,000 ma aha mootoley waa ka badan tahay lacagta laga qaada keliya mootoley waddanka inta dhistay gobolladeed dhistaa gobollada madaadi gobolladeed dhistaa iska dhaafe madaadi waxay ku maarsoonaa biyaha aa dhuuqna kharashaad badanaa nooga baxo waxaas aan iska dhaafo fahmin waadi waxaan leeyahay maamul gobolka banaadir iyo dowladdaba musuqmaasuqa joojiyaano bilaahi towfiq.